kulankan oo ka dhacay garwaayaha mid ay ku kulmeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Nugaal oo jeedkiisuna ahaa beeninta warar been abuur ahaa oo beesha lagu been abuurtay waxayna sheegay in wararkaasi la faafiyey ay ahaayeen mid aan sadhiyaraatoon lahayn. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan maamulka gobolka Nugaal, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxauna inta uu socday kulanku looga hadlay warar beesha looga been abuurtay oo ku saabsanaa matalaadda ay golaha ku leeyihiin, waxayna sheegeen inaysan ka soo horjeesan mid ka mid ah xildhibaanadii dhawaala dhaariyey oo golaha wakiilada ka tirsan. Garyaqaan Cabdulaahi Ciise, horena u soo noqday guddoomiyihii gobolka Nugaal, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada kulankan iyo waxa uu xambaarsan yahay. cabasho ka imaanaysa beeshan oo ku socota madaxweynaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Bayaanna waa lagu magacaabay beesha Bahleelka si Axmed Khayr ay soo saaray. Beesha Bahleelka si Axmed Khayr waa beesha halkan fadhida, meel kuma wada dhammaan karto, laakiin rag un tusma ah oo odayaalah oo wax ka dhibsaday oo meesha ku qoran xooggooda meesha ku qoran yihiin oo raggii la yidhi waa saxiixeen oo bayaankaanay soo qoreen ayaa meesha fadhiya. Mawduucaas waxaa looga hadlay matalaadda reerka. Waxaan caddaynayaa horta kow anigu inaan warqadda qorin, cidda qodhayna ogeyn, meel lagu qorayna ogeyn, aanana filayn weliba wax igu jirayna aysan ahayn warqadda noocaasin la qoro. Aadna aan uga xumahay. Ciddii qortayna aan codsanayo cid kastoo ay khusaystaba in la raadiyo la baadi doono markii la helana in sharciga la horgeeyo. Qaar ka mid a waxgaradka ganacsatada iyo siyaasiyiintii ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna si faahfaahsan uga hadlay madashan. Waxaan caddaynayaa inuusan beeshu waxaa qorin, inaanaan ka warqabin, inaanaan maqal, taasu intaa weyi inay tahay been abuur. Nin walibana yaqaan xagga diinta Islaamka iyo diinta maadiga iyo islaamnimada kulliba waxa been abuurku yahay, sharcigiisu nin waliba waa yaqaan. Waxaanu caddaynaynaa oo adduunka la joognaa oo aakhira la tegaynaa warqadaas inay tahay been abuur, ee inta halkaan joogtaa iyo in wax garanaysaa midla ayan qorin. Inta warqadda lagu soo qoray oo inta halka fadhida ka baxsan oo maamulka ah, waanu ka raaligelinaynaa wixii dadkaasi ay ka sheegeen siiba wasiirka hay-adaha amniga iyo cidda ku shuqulle iyo kulli. Waxaan ka codsanaynaa inay ciddaas soo qabtaanin oo keenaan wabbaan uga fadhina, waayo waxa weeye waa cid gaftay oo lagu gaftay oo dad mas-uuliyiin ku gaftay oo dee wabbarina wax kasta xun bay keeni karaan. Marka arrintaas waxaan uga fadhinaa horta gobolka iyo amni qolada guddiga gobolka nabadgelyada iyo waxaan ka rabnaa horta inay qoladaas dacwaan ka nahay horta inay lagu soo qabto. Liiskaas magacaygu waa ku dhex jiray anigoo Daawud Bashiir shirba. Marka horta waxaan caddaynayaa warqaddaas liiskaygu ku jiro inaanan anagu amberi ka ahay wax shaqaa aan kulahayn, meel lagu qorayna ogeyn, cid qodhayna aanan ogeyn. Cambaaraynayna soo sidaa maaha soo ma cambaaraynayno wakaa waa cambaaraynayna warqaddaa wixii qoray aynu shaqo ku leenahayna ma aha. Warkeennana wuxuu ku ororsan yahay inaynu la shaqayno xildhibaanka iyo wasiirka iyagaa inaan matala waxa weeyaan iyo dowladdaba. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Nugaal Qaasin Maxamed Cabdi oo soo xiray kulanka ayaa bogaadiyey sida wanaagsan ee beeshu ay uga soo baxday kaalinteedii iyo sida ay ula shaqaynayso dowladda. Beeshan waxaa ka mid tahay beeshii beelihii ugu horreeyey ama ugu badnaa oo taageera dowladda Puntland oo madaxweyne Cabdulaahi Sanad ka mid madaxweynaha uu yahay ciddii taageertay oo la shaqaysay ka mid yihiin. Siday hore ugu taageereen ula shaqaynayeen bay maantana taageeradoodii iyo wada shaqayntoodiiba iyo horumarka iyo amniga Puntland uga shaqaynayeen, diyaarna ugu yihiin. Ciddii ku been abuurato wax kale ka sheegtana hadda been abuur meelana ma gaaro, waana lagu la daba joogaayo haddii la helo insha allahu sidatan oo kalena loo soo taagi doonaayo sidaba ama wixii uu galay qofkaas iyo laba haddii yeeyo jamac ballaaran haddii yeeyo tallaabo sharci ayaa laga qaadaya. Axmed Siciin Maxamed Axmed Bardacad, TV Giraadiyaha Dowladda Puntland, Garowe.